waxa weeye walaalayaal hore talo waliba waa nasiib ninku intuu doonbaha taliyo ha walaalsanaado ayaan baa la kala leeyahay 15 sano waxaa jooga halkaa gola degaan oo aynu doorno halkaan ka doorannay oo degmada laga doortay boorna 8 sanood waxay hayeen saldhigaasi gacanta ku hayeen dee iyaguna umay tala gali ilaahayna uma fulina ma fudayn waxa nasiib ku yeeshay 13 xildhibaan ee ku doornay degmada boorna uu hoggaaminayo maayir maxamed ayaan bay ku yeesheen aad baan ugu habaryelanaa sidii uu xoogaa ayuu sheegay 23 sano kadib maanta ayaa fursadani uu hirgeliyey guddoomiyaha degmada boorama saldhigga ay xaqa u lahayd intaa 23 sano ee ay somaliland dhisnayd nidaamka nabadgelyo waxaan ku haynaynay duqaynimo iyo nidaam odayeed laakiin uu ka maqnaa nidaamkii dowladnimo waxaa maanta ay dib magaalo caad fursadeedii u heshay in saldhigii ay degmada ilaahan jirtay uu maanta usoo noqdo waa 13 sano ka hor saldhig bay lahayd maanta ayuu ilaahay fadligiisa noo soo celiyey 8 sano ka hor wasaaradda arrimaha gudaha 2014 waxay amartay in saldhigga degmada magaalada la dhiso intaa iyo intaa sanad kasta wuxuu kusoo bixi jiray bayrarka dowladda hoose ee boorama waxaa ilaahay fadligiya golaha deegaanka ee degmada ee uu horkacayo mayor baradhe uu habsaamay waa inay ku daray marka hore ku warrisiyey dee 13 sanoodood buu maqnaa saldhigyadii howladeed ahaa burburkii uu saameeyey waa la dhisay kanse waa la ilaaway maanta ilaahay noo soo celiyey waa mahad waxaan ku darayaa hadalka somaliland meelo badan waxaan aragnay intay dhagaxa la dhigoon aan dibba lagu soo noqon waa isagana si deg deg ah mashruucaasi ha noogu firgalo oo dee furitaankiisii na ha noogu xigo insha allah bisha 19 bisha 9 baan ku jirnaa ilaahay baa mahadleh maanta iskugu keenkeenay halkan sidaa ay odayaashu ka sheekeeyeen 13 sano ayuu dhulku sidaa ahaa oo aan amniga iyo arrinka waxa loogu fogaa waa walaalaha iyo dilo kolka uu naga gaadho oo wax ilaahay laga gudoomo aan anaguna gacanta ku haysanay taasi oo deegaanku iska lahaa maantana haddii alla noo keenay waan idinka gudoonnay si fiican baan idinka gudoonnay hadalka kulley maanta lama koobi karo farxadayada aad iyo aad baan u faraxsannahay annagoo ah degmada magaalacad in badan baan sugaynay oon ka sugaynay in ilaahay noo keeno saldhig aan ku kala adkaano maanta waxaa noo farxad weyna annagoo maanta aad iyo aad ugu faraxsan meeshii aan ku kala adkaan lahayd ee maamulkana lagu qadarin lahaa bulshadana ku kala dambeyn lahayd waxaan u mahadnaqayaa dhammaan meel kastoo ay ka yimaadeen maamulka marti sharafta guddoomiyaha dhammaantood maaragtay guddoomiyaha fuliyey ee la ammaanayo halka lagu ammaanayey waa maxamed axmed warsame oo fulintii ilaahay gacantiisa ka dhigay iyo xildhibaanadii la socday iyo maaragtay intaasina waxa weeyaan dee waa nimadii meesha u dhashay ha ahaadaane laakiin qadarka waa runo ku dhacay kuwa horena ku weynun bay ahaayeen marka iyagana waxaan leenahay war waxaad keenteen sida aad u keenteen maaragtay u fuliya allahana idinku garab galo annagana ducunba lanagu leeyahay waan idiin ducaynaynaa dhammaantii marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka maxaa ahaye golaha deegaanka 13 isku duuban oo weliba marti sharaf leh ay noogala socoto oo ka horreysanay anigu maayarka marka aad bay u mahadsan yihiin waxay u yimaadeenna maanta ay tahay dhagaxdhiga saldhigaasi oo muddo badan maqnaa dowladda xagga booliska uu inaga socdo taliyaha howlgelintu isaguna aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa reer dilaad muddo badan bay nala shaqeeyeenmagaalacad maanta odayaashu ay ka markhaati furayaan waa baabileeshi wanaagsan waxaan doonayaa ciidanka aan keenayo idinkaa laydin keenayaa amnigiina iyo nabadgelina loo keenayaa waxaan idin kula dardaarmayaa inagu isma naqaan oo isbaranayna boorami ama waxay iga kaxayn doonta geeri ama beddel baa iga kaxayn doonta waxaynu isku baranaynaa ciidankan halkaa keenaya iyo gaariga halkaa keenayo saa ula shaqaysaan magaalada labaad ee magaalo cadna degmadaasi waxa weeyaan maadaama aanay wax saldhigiba ka jirin 8 sannana sida la sheegay boon iyo magaalo cadba ay baahi u qabeen inay saldhig helaan waxaan ku darsanay qorshaha iga koowaad oo golaha deegaanka uu ku taliyey in sannadkii ugu horreeyeyba lagu daro in la sameeyo labadaa saldhig sidii maxamuud sheegayna innagu maahmaah baynu leenahay maahmaahdaas waxayd maaxay ii joogo marka idinka waxaan idiin dambaysiinay waxa ahayd inaad ii joogtaan
هولجلنتا قيبتا قبل كأول تليها سلديك دلاد معمولك دكمل دلاد يدمن تدوينا هن شرفت بدن إيه كسوق قيب جلها حلف الدين ما أنتها لك حلقة سلديك مجال عد آدي أتبنو سلام يا سلام كدب هلكن أنت عن هاي سيدي وحقيو شيء كوبي صد سنة كدب ما أنتها يا فرصة دني أو هرجلي قدومي دكمل ده بورما سلديك أي حق أقوله هيد أنت أكوبي وصدق خاصنا أي سومالاند سنيد نظامك نبتقليه وحن كوه وحن كوه هينيني دقينمو هي النظام أضيد لكن هو كم غنا نظام كي دولة نمو تحسينه وحصورة قلنا يصير مركا قفقة سوق قبته يا مالات كم حدا تأدويده وأنا أرى أن حل نظام ديغان أن كحل نيتر أن قبك دم بكسها لهذا واحد فتوزين لي دم بكيسا يوحي سا صور دمبا نظام كي دولة نما ماشا كمغنا نسيبوناك مانتا أو أي دقمدن مغالا عد لاذا هاي مامولك دقمدا بورما أو دقمدن مغالا عد دقمدن أي كسو قضايا حيد سيدي الحلبان كو شيغاي سيدي داسنة هربانا برشت كدجمد لوغو سو دري لكن انا سورتي غلين جيري ميلا كلو لو دوي جيري ايا مانتا وحن نصيب او هلاي ان انمدا ديغانك كاسو بخاي مايركا دجمد مغالا عد اي مانتا هوغانكا قبتي دجمد بورما او سورتي غليي ان لا هيرغليو وخي انتا سو سنه لا هيرغلن له وا الهي ما هديوي أدي أتبان أن نقوم هذا غينا، and ما أنت على قبل أبوه حنوكم من السمال، لكن كمان نان من ذهين، أنت أنت كور رسوه حنا هين بل إسكت، إسكوما مشا، نبت قليه ده دنا كوه يستطب بلنمو. أول مرة مر كوره وحنا كسلام يا، قدومي يا دعمة دا، قلا دعان كي دعمة دا بورما، قدومي يا دعمة دا دلا. تلیا این مرحله اولگرین تیغوبال کا آوردال
تليها سلّيك إن دكمدة دلا إن حلمانة دقولها هدّيكانك إسكودوا وسردا هرمون تريرميكا إنجنيركا شقّدا نمان تدي سيا إسنا الله صحيح يا نمان دوينا رين مقرّع الحمد السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلامك بعدي سيدوا وحلمان كراو شقي كوبي صدّن صندوقك بعدي وحمان تيدي مقرّع فرصة ديدوها شيء إن سلّيك أي دكمدة إلهان جت وما توصلنا قوة كوبي صدّن صندوق كهر سلّيك بالهيد ما أنت أيو إلهي فلقي سنو سعري سيدي سنة كهر وسيرة داريمها جودها لابا كنا أفرجتمان كي واحد أمرتين سلّيك دكتور معاك على ديسو أنت أي أنت سنة كسر وحكي سو بيجري بيرارك الدرو دوسة إبورة ما وعي إلهي فلقي يقولها دكان كي دكتور ده أو خارك عيا ما ير برد أيو نهير جليه سلّيك ده بون إياه معاك على عدو الله بدو با أنت سنة أيكو جري جرين مشاريع جي بي إل شيء كي لسيا دكتور ده إبورة ما waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa gulaha deegaanka oo hormuudka ka yahay gudoomiyaha Hussein Barade oo maanta wax qabad muuqda ka sameeyay gobolka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa anagana farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta haykalkayaga dowladnimo oo kow ka yahay iyo magaci degmanimo dhagax dhiga maanta saldhigal noo dhagax dhigay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay cid kasto oo kasoo shaqeysana ilaahay miisaanka xasanad ugu soo daran leenahay waana ku maasantiin waana niga doonay aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay oo bilaay toofood in halkaan isku nimaadno oo maanta rayn rayn iyo mashxarad iyo farxad aan ku wadaagno ilaahay ba mahadaaray noo suurta galiyay aan mahad ka sako oo ilaahay ugu mahadnaqayno waxaan ugu mahadnaqaynaa rag u dadaal galay ee saldhigii magaalacad ee maqnaa intaa 2300 sano oo saldhigyadu ugu horeeyay ee dawladdu burburtay كير سلكي دي تشيري كما دحاين توكو جارو بربوري والا ديساي كلا بايرو بربوري والا ديساي ماغال عاد لاكي كو لا الهوي اي تاهي با كما دحايت ما انت وحان نغو مهاد نقينا رغا سو هوغاميي غارتاي فكركو كيناي وحان هلكا كو سو دوينيا او ان كو ريبا هايت ان مامولكا كوبلكا مايركا محمد احمد برادو او هوغامينايو een gobolka inta ka socota iyo taliyaha hawlgalka hawlgelinta bireyska een xildhibaanada een degmada dila oo ay gudoomiyihii iyo taliyaha saldhigba oo wax badan la qabanay gurmad badan la soo garay oo ayuuna maanta ku faraxsan farxad ugu yimid halkan iyaga aan ku soo dhaweynayna een isuduwaha agaasimaha reemiga oo asaguna in badan inaga raagay saaxiibkeen ahaa محمد حسين حسن استغنى كسور دويرنا وين بدل بوك هول قالوا كانوا سكون دحل بهاينين هو عرر أي هو كنت أنا هو هذا أي هو سان أو دحمون أي ما أنت أنا سكون حل هاي أبو خص وقيب قالي استغنى أنا وأنا كنت عينا لو المرت واجب كيس بوك ودنا يلا كجساسي أن تان ده سلني كاني هو حبسامي وأنا كنت أنا مركور كورسي لكوبي صدنا سنوات بمغنا saldhigyadii hawladeeda ahaa burburkii uu saameeyay waa la dhisay kansa waa la ilaaway maanta ilaahay noo soo celiyay waa mahad waxaan ku darayaa hadalka Soomaaliland meelo badan waxaan aragnay intay dhagax la dhigoon aan dib loogu soo noqon waa isagana si degdeg ah ee mashruucaasi ha noogu furgalo oo de furitaankiisi naha noogu xigo insha Allah bisha 12 ka bisha 9 baan ku jirnaa kaana furitaankiisi si degdeg ah noogu qol maanta waa farxad weyn taa waxa naga maqnaa oo ah dhinacii nabadgelyada oo inoogu dhaway dili oo dilana ay ku balaadnayd laba degmo saldhig laba degmo ka shaqeynaya waad garan saabaxada baaxada hawleeyahay sida uu culayska ku yahay soo jaaraa oo ku maqan halkan looga yeedhayo jaaraa oo soo ku maqan halkan looga yeedho deema goor muxuu soo gaaraya waa goor dambe aan kanise maanta waxa weyn de waa labadii saldhig ay isku dhawaas caawinaydo way caawin doonaan aan Soomaaliland hore way nuga midahay laakiin waxay ahaa ilaawday iyey maanta la soo noqotay oo ino hirgelinaysa horena waan uga tirsanayn laakiin wixii ay ilaawday baa la soo noqotay aan fuuta ballaadan ee uu hoggaaminayo maayirku taliyaha qaybta aan xildhibaanada iyo qaybaha kale ee kamid ah iyo taliyaha dila gudoomiyaha dadweynaha sharaf tale ee magaalada ka kooban ee sida fiican
وسو هالجمي دمان تين واحد يقول سلام يا سلام تا إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحوي يعني إلهي بام هذا له ما أنت إسكو كان كان هالك سدى وضيع شو كل شيء كيان كوب يسود دون سنة أيوه دول كسدى أها أو أن أبنك يا أرنكا waxaan loogu fogaa waxa walaalahay dilo kolka uu naga gaado oo wax ilaahay laga gudoomo anaguna gacanta ku haysanay taasi oo deegaanku iska laha maantana hadii alla noo keenay waan idinka gudoonay salaanta islaanka assalaamu alaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh marka xigta kullay maanta lama koobi karo farxadayada aad iyo aad baan u faraxsanahay anaga oo ah degmada magaalacad in badan baan sugeynay oo ka sugeynay ilaahay noo keeno saldhig aan ku kala adkaano maanta waxaan noo farxad weyna anaga oo maanta aad iyo aad ugu faraxsan meeshii aan ku kala adkaan lahayd ee maamulkana lagu qadarin lahaa bulshadana ku kala dambeyn lahayd waxaan u mahadnaqayaa dhammaan meel kasta oo ay ka yimaadeen maamulka marti sharafta doomiyaha dhammaantood dila meel walba meeshii noogu yimaado waa idin mahadcelinayaa xildhibaanada aad iyo aad baad mahadsan aad baad mahadsantihiin walaahi wax weynoo naga maqnaa weyaan الحمد لله رب العالمين ووحي الله لوجم هاد عليه ووح ما أنت كلهم بدنا يكون فرح سنتهاي أو ما أنت وما يجي نقول كلا كان لهين نين كنا حي نكون فرحة وأميل ونعكس نين بدنا ونسوق إني مدة بدنا يكون بيا صدق السنوات آدي آد أي نسوق إني وأنا تكون مهد سنتين ميل كصوت كتيم هادين بحنا نقول سلام يا سلام تسلام كسلام لما أنت بمسبك مسبك إليهين نين كستا مسبك وسيتو أنا يقول هبل هبل أورونينين نقول بمسبك مسبك وسيتو أيام نقول سلام يا سلام تسلام كنا نقول نقول سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله إلهي بي ما هذا يوسف ناطي كل كهور ما هذا إلهي بان جيانا جيبينا مركة حكتن عمدا وينسيه بان يدنا كشكرينا شكري أنا إلهي بان علينا يوم لين هاي ترى هذا سكومي ناني ما كرنا هل كان أمي بكب بحي هل كان أمي بكب بحي اللي اسمه بهليلين بقى قفك الصعب إنه في كيو هاي يقول حربية يي ما أنت أنا وين نجاي سكون نبضنا وما هذا إلهي نم هذا وين عنك جوجنا الله ينسي يا ديو إن أنا كوي كشكري الله ينقدر دكو إن أنا كوي شكري إلهي كرتا الله ينقدر دكو نعم هذا إن دول جوجتنا الله ينسي يا ديو وين نجاي حبسانته الله دي بنوكر دكو ينوكر ديو ويا تاس واتاس halkan hadal badan baa laga jeediyo de wax weeyaan waxba la yimaa reebin wixii oo dhan waa la iga dhameeyay laakiin waxaan leeyahay waa run meeli haday amni weeydo waxba amaan haday weeydo de amnigeedu ma sugnaanayo waa run qof kasto halka dhibaato soo gaadha ama qof kasto laba qofto is dhiba de waxa loo jiidayay dila taasina maanta aqalkiini hoosdiisii ba idin ku timiday inaynu maaragtay ugu shukrino oo aynu nidhaahno maaragtay iyadana amniga kama maarmi karno amnigu waa waxaan ku hurudno amnigu waa wax aynu nabadda ku haysano amnigu waa wax dhulku inagu leegyahay haddii amni la waayo waa laga tagayaa dhulka marka walaalayaal waxaa loo baahan yahay inaynu amniga gacan siino oo aynu ku garab galo maamulka ilaahay inoo keenay maaragtay ee Soomaaliland maalin walba ciidun baa jirta kolba cidda jirtu mana lala soconaya maanta dee Soomaaliland baynu nahay haddaynu awal dowlado hore soo ahayn maanta Soomaaliland baa nahay Soomaaliland waa dhalashadeenii marka walaalayaal waxa loo baahan yahay inaynu garab siino wax kasta oo amaanka ku sugaya inaynu garab siino inaynu noqono dowladda ugu maaragtay amniga qolada ugu horeysa qolada amnigeedu sugan yahay ee lagu naaloodo waa inaynu ka qayb galaa dowladda aynu amniga ka qayb galaa iyo sharaf marka waxaan leeyahay maaragtay gudoomiyaha fuliyay ee la amaanayo halka lagu amaanayay waa maxamed axmed warsame oo fulintii ilaahay gacantiisa ka dhigay xildhibaanadii la socday iyo maaragtay intaasina waxa weeyaan dee waa nabadii meesha u dhashay ha ahaadaane laakiin qadarka waa runo ku dhacay kuwa horena ku weynun bay haayeen marka iyagana waxaan leenahay war waxaad keenteen sida aad u keenteen maaragtay u fuliya allahana idinku garab galo annagana ducunba lanagu leeyahay waan idin ducaynaynaa dhammaantiinba waan idin ducaynaynaa asalaamu calaykum marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa maamulka maxaa ahaayeen golaha deegaanka 13 koox isku duuban oo weliba barti sharaf leh ay noogala socoto oo ka horreysiinay anigu maayarka marka aad bay u mahadsan yihiin waxay u yimaadeenna maanta ay tahay dhagxdhiga saldhigaasi oo muddo badan maqnaa dowladda xagga booliska uu inaga socdo taliyaha howlgelintu isaguna aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa
reer dilaad muddo badan bay la shaqeeyeen iyadoo wax fiican bay qabteen marka dawladdu ay ku amaanan tahay way ku amaanan tahay oo hadaan far kali fool ma dhaqdin golaha deegaanka aanay garab galeen waxba inooba suura gasheen marka waa deegaan ballaaran oo u baahan saldhigood in loo soo celiyo dawladdu haday maanta garatay ari aad baan soo dhaweynaynaa anaguna duurka ganacsi ahaan aan qaadanayna waxa weeye haddaad haysataan biyihii garbahaad laydin qoday haddaad haysataan dhakhtarkii oo laydin sameeyey haddii golihii deegaanku uu suurto geliyay iyo dawladda inay nidhisaan saldhigii anaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan isku xidhno wadi aan ballowno wadda ka soo baydhaa tulli oo isku xidha insha allah garbahaadli aada iyo aada baan inagu boorinaya arrintaa waxaan doonayaa inaad nala garab galabtaan biilka ayaa ka soo jiraynaa xoog iyo xoolo iyo maskaxda baan ku bixinaynaa in arrintaala nagala qayb galo oo anaguna baabuurkii ka soo wareegi jiray kalbeyd uu ku soo baxo ilaa garbahaadli toos insha allah ilaahay baan baryaynaa anaguna intaasaan bala qaadanaa duur heer waan qaadanaa salaam hadalkana dee adeedna waynu joognaa marka hore sida waxaan salaamayaa dhammaan gudoomiyaha degmada dhowrama xildhibaanada wado 13 kun waxaan leenahay aada baad u mahadsantihiin madaxa hawlgelinta oo mid walba taytal ku leeya odayo islaamba ayaan ku salaamayaa horta dee aada iyo aada baad ugu faraxnay kolkii la yidhi degmada wax laga dhisayaa saldhig waayo intan dee aan uga fiirsanaan joognay halkan waxaa ka dhaca horta waxa jooga taliyaha saldhiga degmadu aada buu shaqeeyey waayo halkaa ilaa halkaa isaga unbaa magaransa wixii dhacaba habeen iyo dharaar heega buu yaho maanta ugu dambeysa labaa la qaaday marka kulley dee dad baan odhan jiray degmadan degmada u tallaabasa annagu wixii shidaalaan hayno anu heegan unbaan lahaa goor walba dee waxaa degmada maanaan eegay in degmay meel bay ka tirsan tahay iyo waxaana degmada shidaalkeega intayna waxba lahayn kab hore mayn ahaan jirin muddada yar baa wax loo soo diray laakiin inta hore waxay un degmo ama booramaha laga soo kabo ama dilaha laga soo kabe anugu kulle isku mid baan ahayn waxaanaan u bixin jirnay un abni ahaan baan u shaqaynayna maanaan u shaqaynayn degmada deli iyo degmada magaalcad kolba dee kii waxaya inaan dee wada shaqayno iyo kulley go'aansanay kulley aada iyo aada bay u mahadsan yihiin dadkaa keenay waxaana leenahay ilaahay baynu ka heli dadka waxba lagama hele shaqadana shalay bay ahaayeen baradhiyo iyagoo urur oo halkan joogaan ugu tegay cishadii la dooranayay cishadii ka horreysay oo dee aan nidhi war maanta taad socotaan dhalinyarna waa tiyini walla inii baahnaa marka kulli waxaan leenahay halkanaad ku darteen annagu halkanaan ka tirsannahay oo dili wey dee halkanoo bal xaggan dilaadna waxaan leenahay maayarka war meesha kabkiina waa laga jaray degmooyinka marka waxaan leeyahay xagganna warbal xagganna soo eeg waanad mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu deegaanka degmada boorama taliyaha howlgelinta gobolka awdal mr amiin gudoomiyaha degmada dila gudoomiyaha degmada magaalacad taliyaha saldhigga dila mr caydiid xubnaha golaha deegaanka odayaasha iyo mas-uuliyiinta degmada magaalacad ee goobta ku sugan haween iyo ragba bahda saxaafadda dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu salaan kadib awalan ilaahay baa mahad leh inoo suurtageliyay xafladdan qiimaha ballaaran inaan maanta iskugu nimaadno goobjoogna naga dhigay mar labaad waxaan mahad ballaaran u celinaynaa golaha deegaanka degmada boorama oo hogaaminaya maser baradhe ee suurtageliyey riyo dhowr iyo 30 sano la daba socday oo dadka deegaanku ku riyoonayeen oo suurtogeli la'ayd maanta ku guulaystay inay dhagax dhigaan dhismihiina ay raaciyaan baan mahadda kale u celinaynaa run ahaantii degmadan magaalacad waa degmo sal ballaaran xukunto deegaan aada u ballaaran ilaa shirwaca ilaa iyo garbihaadley waa degmo balweeshankeedu xoog u badan yahay waa degmo xuduud ku taalla waa degmo u baahnayd inay hesho dhammaanba adeega degma leedahay maanta waxaa ilaahay suurtageliyey inay hesho saldhiggii beri dhoweyto 2022 bishii labaad waxaan barboosgarano wasiirka arrimaha gudaha u geynay tiiman ka mid ahaa anagoo maamulka degmadana kaxaynana saldhiggan iyo maamulka xarunta degmada in la dhiso ma suurtagelin waxa maanta goolkii dheliyey golaheena deegaanka degmada boorama allah kajisaa siiyo
dadka degmada ku dhaqan waa dad iyagu dadnimada u dhasho kolba inta mas'uuliyadda haysa go'a ku kala celin jirtay wixii ay awood waayaana waxa loo gudbin jiray degmada dilaa saldhigeeda oo taliyaheena caydiid inoo joogo iyo kolba inta joogta maamulkii degmada joogo oo gacan buuxda ka siin jiray intaa haddaan intaa kaga gudbo anigu waxaan ka tirsanaa iminka waxaan haysa duwada wasaaradda horumarinta reemiyiga oo wax kasta oo waxqabada oo horumarinta reemiyiga ama deegaankeena kasha deegaanka gobolka ka shaqeyna ku lug leh oo waxqabada waa soo dhoweynaya waxaan ka shaqeeya xaggan anoo ururka ceeleeya ceelal baan ka qodnay waddada iminka maxamed xoogdo ka hadlayay ee ganacsatadeenna aan iminka hawsha nagula jirto qoladii soo bannaysay baan nahay waxaan ku hadlayaa laba taytal taytalka ururka ceeleeya oo aan wakiil ka ahay maxamed nuur faahiyo guddoomiyaha yagiya oo aan hore degaanadan wax badan ka qabanay hadday waddada tahay iminkana caratuurkeedii hawsheedii aan ku jirno dibad iyo gudaba iyo ceelashii halkaa laga qoday iyo wax kasoo horumarina gud ururkaasa ka soo mid ahaa afgoodii waan ku hadlayaa waxaan ka wakiilahay maxamed nuur faahiyo guddoomiyahayaga midda labaadna waxaan ahay isuduwaha wasaaradda horumarinta gobolka oo isaguna dhammaan adeegyada horumarinta reemiyiga ka shaqeeya oo soo dhoweynaya hadday saldhig la dhagax dhiga tahay hadday iskuul wax laga qabto tahay hadday caafimaad tahay hadday biyo tahay dhammaanba adeega bulshada waa soo dhoweynaynaa waana shaqada aan u idmannahay insha allah awalba waad nagu garab geli jirteen kolba wixii aan la soconan idin keenno midig baad nagu siinaysaan insha allah biidmillaahi kariim waxaan ogahay oon idin ka marakacayaa deegaankani badan baa ka shaqeeya waxaa ku nool dad goba dad nasaba dad jecel tacaawunka iyo isgacan qabsashada maanta waxaad wanaagiinnii inta aad u soo samaysaan idin keena saldhiggii waxa kale ee adeegay ku xigaana insha allahu tacaala waxaan idin rajeynaynaa inuu soo dhaqsaa idinku yimaado waa laydiin howlgeli waa laydiin halgami idinkana soo dhoweynta iyo gobonimadii laydinku yaqaanay ayaa laydinka fadhiyaa wabillaahi towfiiq salaam marka hore salaantii waxaa lagu horreysiinayaa dadweynaha kala duwan ee halkan magaalo cad aan ugu nimid walaha markii hore madaxdaa lagu horreysiin jiray xagga dambaan marsanaya marlabaadkana waxaan salaan kaliya laaba u gudbinayaa madaxda heer gobol iyo heer degmeba isugu jirtay ee maamul ahaan kala duwan ayaan iyagana aada u salaamayaa inta kale ee booreba ka timid ee cuqaal iyo odayaal kale iyo madax kale iyagana waan salaamayaa hadalka waa la dhameeyey baan filayaa oo waxba layma reebin laakiin wixii abkee ku soo dhacdhacaa maan xasuusanahay ayuun baan isku dayayaa inaan halkan ka idhaahdo waxaan u malaynayaa magaalo cad muddo laga joogo 13 sano ayaa iigu dambeysay maalinta igu dambeysay waxay maalin adag oo dadka reer magaalo cad ay dhibaataysan yihiin roob aada u weyn baa ka da-ay dhulka waxaan xasuustaa iskuulkaasoo derbigiisa ay biyuhu ka dhaceen bankaasoo arigu ku baktiyey baan xasuustaa anu agaasima guuda aan hargeysa ka soo gurmaday oon halkaa dila intaan kasoo soo maray aan ka soo leexday intulli halkaa waxaa isku kay taagay oo halkani keenay muxuu ahaa maya waayida xuseen raagi cabdicasiis xuseen raagi ayaa halkaas kay taagay oo halkan iisoo hogaamiyay inkastoo aan aqaanay dee magaalada hareen aanu imi jiray waxqabad fara badan aan ka sameynay intii wasaaraddii dibadejinta aan joogay haddaan agaasimo guudu ahaa iyo haddaan isituwo gobol ahaaba wax badan ayaanu waxaan xasuustaa gurmadkii ugu horreeyey ee halkaa yimid ee keenay baco iyo maacuun iyo bustayaal rag badan oo halkani baan u yarfaanayaa oo hortay hadahadlayo oo lahaa waxaasaanu qabanayo haddii waxqabadka laysku tirsado waxaan filayaa cidina inaanay iga badsanayn xusuus bay iga ahayd weligii waxayd markii ugu horreysay ee dhul baan oo sidaas daayintu xoolo ku qaada ay ku dhinteen dhulkaas waan xusuustaa maalintaa maantana waa taa sidaan u eg sidaan ku ogaa maalintii aad bay uga kortay dhismeel qurqurux badan ayaa ka muuqda intaa halkaasaan kaga gudbayaa arrinka halkan aan ugu nibid u nibid ee aa dhagax dhiga saldhigga degmadan degmadani waxyaaba fara badan bay kaga duwan tahay degmooyinka kale waa degmo xadka deris la-ah waxyaabo fara badan oo degmooyinka gudaha ku jiraay aanay la kulmin oo xagga nabadgelyada ah ayay kollay la kulantaa ama dhib xaggaa ka timaada ha noqoto
waxyaabo badan baa infact ka dhaca taariikhda magaaladan iyo siday ku dhisantayna malaha in badan ma xasuusina odayaasha maahayne dad far badan waad maxamuud wixii sabab u ahaa magaalacad halkan inay ka dhisanto miyaad xasuusanta odayaasha ka sheekeyn doona harina malaha waa looga sheekeeyey waxaan aaminsanahay saldhiga halkan lagu dhisayaa laga dhisayaa inuu noqon doono mid dadka ka furta taca fara badan oo hooyada inankeeda lagu xidho dira halkaasay sii lugayn jirtay oo ay maalin walba ka daba tegis odhan jirtay waqti fara badan baa ka lubi jiray tii meesha way ka baxaysaa oo hooyada inankee halkan lagu soo xidhaay iyadoo guriga ay joogto bay dacaanaha yar iyo shaah yar iyo quraacd halkan ugu keeni doontaa haddii eebay idhaahdo noqon mayso meel laysku ciqaabee waxay noqon meel exactly adeegii nabadgeliye ee dadku u baahnaa dhib yaraysa oo fududaysa hadal badan oo kale odhan maayo salaan kal iyo laaban mar labaad dhammaantiinba idiin soo gudbinayaa waadanka degmada Buurama wuxuu ka mas-uul yahay mingarbahaadle ilaa boon ilaa weeraar xilibaan sax wey maanta u horeysa sanadka maantaan joognaa u horeeya in shaqada golaha deegaanku ay dhaafto magaalada Buurama ya Buurama bay ku ekayd maanta alxamdulilah boon waxaan saldhigii waan horeysiinay oo ka dhex waa laga fuliyay waa la dhisayba iskuulaan ka dhisnayeen waxa weeyaan qulujeed waxa weeyaan adeegyo badan tulibaan MCH ka dhisnay wadadan aan qayb ku lahayn baniinteeda soolar baa halkan gudoomiyey soolarkii aan keenay waa shidan yahay MCHka madaxda MCHkuna way ammaan bay halkaa kasoo gudbinayeen waa adeeg kaasi waa jira iskuul baan maanta sidoo kale aan ka dhagax dhigi doonaa weraalgo sidaasay u soconaysaa garbahaadleyna hal kalaas baan ugu dari doonaa oo iskuulkeyga oo ardayda ay kordheen marka waa taariikh dhammaan golaha ay ammaanteeda leeyihiin golaha deegaanka horkacay gudoomiyuhu annaga isagaa nagu horkaca annaguna waanu ku faraxsanay in la garab joognaa mar walba haddana waxaan ku soo lambiyaha walmursaliin dadka deegaanka bulshada weyn ee reer magaalacad aad iyo aad baan runtii u salaamayaa guud ahaan waxaan ku xiisiinayaa marti sharafta inooga yimid anugu waxaan ahay reer magaalacad baan ahay horta waan idin soo mar labaad baan idin salaamaya gudoomiyaha golaha deegaanka xildhibaanada is-duwaa wasaaradda reer miyiga halkan maanta waa magaalo ee miyi maaha waa magaalo taliyaha howlgelinta iyo dhammaan marti sharafta kale gudoomiyeyaasha labada degmo ee walaalaha ee iscaawinaya maantao dhan halkan aada carabka loogu adkeynaya runtii tacaarufka fiican uu ka dhexeeyey iyo bulshada kaleba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu intaa kabacdi goor gaaban hadalkeed gaaban inaynu wax wanaagsan ka shaqayno ama bacd waxaan salaamayaa bulshada qaybaheeda kala duwan madaxda heer gobol ilaa heer degmo mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan mas-uuliyiinta amniga intaa kabacdi anigoo ka socda shirkada dhismaha ML Construction Company waxaan ballan qaadaynaa inaan sida ugu dhaqso badan haddii ilaahay idhaahdo saldhiga u dhisi doonno labaun baan laakiin codsan lahaa mid mas-uuliyiinta degmada aan u sheegayo dee mashaariicda horumarineed ee kala duwan ee gobolkaba laga qabanayo minboon ilaa iyo halkan bay ka mid tahay saldhigan dadka deegaankana waxaanu ku codsan lahayn inay dad wanaagsan weeye kolley dad wanaagsan baa la isku raacay oo lagu sheegay oo aada ugu ooman inaan saldhig loo dhiso marka inay noo fududeeyaan oo wixii maad aragtay ay dee contribution ugu darsanayaan ay nala shaqayn karaan inay noo facilate gareeyaan haddii ilaah alaali sayidina maxamed waxaan halkan ka salaamayaa tiinka gudoomiyaha duqa magaalada Buurama oo wato dhammaantaya tiinkii uu watay baabuleeshka reer magaalacad rag iyo dumarba leh dhallinyarada cuqaasha odayaasha leh waxaan dhammaantiinu ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan ka bacdi ilaahay baa kitaabkiisa wuxuu noo sheegay inna amnu iimaan wax amniga ka horreeya ma jiraan amniga wax ka horreeya ma jiraan cidina iskuul dhigan mayso
ciina salaada la eedaamay tigi meesha hadii amni la waayo waxa lagu naaloonaya lagu fadhiya salaada lagu eedaamay lagu tukanayo waa amniga ilaahay nisiyay ilaahay inuu mahadnaqayna saldhigan maanta la dhisaayo sida inantii horeba sheegtay dad badan way ka naxayaan dad badan way ku farxayaan ka naxaya waa kii muqadaraadka iyo qamriga iyo xashiishada iyo xabashidii halkan kaamka ka dhigatay kaasuu ka naxayaa xirdiisa baday waxaas guri halkaa sandaqad ka dhisan ee halkaa maanta sandaqad ka dhisan waa wixii lagu soo dhaweyn jiray itoobiyaankii halkan laga riri jiray tii baa ka suulaysa tii baa la baabi'inayaa harena waa u baabi'iseen dowladda maanta halkan laleeyahy waa saldhigii taasaa maanta noogu horeysa idinkuma horeysay afar laad ka socod la taagay inta idinla joogtaa waxaa iskuul aad arkayso halkan cusub imika hortiina ka muuqata dee dowladdaa dhistay samada kamay soo daadan dowladda ayaa dhistay dowladda amarkeeday ku timi dowladda waxqabadkeeday ku timi waxaa jirtay tuulooyinkan ka yimi bari baan ka yimi shiikh meesha la dhahaan deegaan u ahay waxaa jiray tuulooyin shiikh ka mid a oo hay-aduhu markan wax baanu ka qabanaynaa tuulada waxbaa ka qabanna waxbaha u tegina ha ka agwareegina la odhan jiray waxaa loo odhanayaa baabilooshinkeedaa xumaa taasaa laga digaayey inaan halkaa cidi tegin waxbaa inaan laga dhisin laakiin sida baabilooshinka magaalacad maanta odayaashu ay ka markhaati furayaan waa baabilooshi wanaagsan waxaan doonayaa ciidanka aan keenayo idinkaa laydin keenayaa amnigiina iyo nabadgelinaa loo keenayaa waxaan idin kula dardaarmayaa inagu isma naqaano isbaranaynaa booramey ama waxay iga kaxayn doonta geeri ama beddel baa iga kaxayn doonta waxaynu isku baranaynaa ciidankan halkaa keenayo iyo gaariga halkaa keenayo saa ula shaqaysaan waxaynu isku baranaynaa inanta halkaa ku dagaalanta ama labada qofa ku dagaalama ama qof la soo qabta askartaydu noqono waxaa odhan doontaa inankan ugu gardaray qabta ama waxaa odhan doontaan dhagax baa ugu jawaabi doontaan dhagax ayaa ugu jawaabi doontaan waxaan idinka digayaa dhagaxa dumarka iyo dhallinyaradu caadaysteen ka xuna khaatunka ama kan idinka dhex qabanaayo inaad baabilooshka ciidanka la qabataan aydan dhagax iyo mudaharaad iyo xumaan midna aydan ka horkeenin inankaan idinkeena waa inankiini ama bari ha u dhasho ama ha u dhashe galbeed ha u dhashe kaan keenaya waa nin naadeerkiina waa nin walaalkiina waa nin naadiirkiina inaad la shaqaysaan baan doonayaa ciidanka halkaa keenaya sida ugu quruuxda badan loogu wanaagsan in la shaqaysaan waanaynu isku baranaynaa insha allah laakiin isuma naqaano intii halkan joogtayba waxa weeye wanaaggiina ka sheekaysa anigu maanta wanaaggiina ka sheekayn maayo berri ka maalin baan ka sheekayn dadkan qiimaha leh ee nagu soo dhaweeyey deegaankan magaalo cad waxaan kaloon salaamayaa dhammaan qof kasta magaca uu leeyahay mansabka uu leeyahay baan ku salaamayaa waxaana idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaan horta ilaahay baan u mahadnaqaynaa waxaan ilaahay suurogelin ma suurogalaan awood iyo karti iyo dhaqaale midna kumaanu keenin laakiinse ilaahay baa suurogeliyey waxaa kale oon u mahadnaqayaa marka intaa laga yimaado xildhibaanada golaha deegaanka degmada boorama oo degmada boorama dhammaanteed laga soo doortay oo 13 xildhibaana oo 13 xildhibaana aan anigu ahay gudoomiyahoogii waan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ay degmadooda iyo dadkooga ugu shaqaynayaan iminka waxaanu joognaa sanad iyo 3 bilood baan joognaa kolley golaha deegaanka sanad iyo 3 bilood degmada boorama isbeddel wanaagsan baa ka muuqda waxa ugu horreeya ee isbeddelkaasi uu ku imanayaana waxa weeyaan waa in kor loo qaado amniga haddii aan amni la helinna wax horumara lama samayn karo amase rasuulkeenna bay noo sheegay calayhi salaatu wasalaam amnigaa ka horreeya iimaanka marka amni la helo ayuu iimaankuna imanayaa marka waxaa layna faray horta in amniga aynu xoojinno kadibna iimaanka lagu xijisiiyo oo ay timaado marka in la cibaadaysto oo horumar laga shaqeeyo caafimaad laga shaqeeyo waxbarasho laga shaqeeyo amnigu marka annaga wuxuu noo yahay dadaalka koowaad inaan gelino haddii lahaydha degmada boorama dhaqaalaheegu ma badna laakiinse siday u kala muhiimsan yihiin bay haddana tahay muhiimaddu inaan u kala horraysiino dhib badan baa haysatay dadka deegaanada dega boon iyo boorama iyo magaalo cadba boon waxaan ugu tagnay sarimadii loogu talagalay hooyooyinku inay ku ganacsadaan ee ay khudradda iyo ku iibsadaan hilibka oo ay askartu dhex degan tahay magaalada labaad ee magaalo cadna degmadaasi waxa weeyaan
maadaama aanay wax saldhigiba ka jirin sideed sannana sida la sheegay boon iyo magaalo cadba ay baahi u qabeen inay saldhig helaan waxaan ku darsanay qorshahayga koowaad oo golaha deegaanka uu ku taliyay in sanadkii ugu horreeyayba lagu daro in la sameeyo labadaa saldhig sidii maxamuud sheegayna inagu maahmaah baynu leenahay maahmaahdaas waxayd maaxay ii joogo marka idinka waxaan idin dambaysiinay waxaa ahayd inaad ii joogtaan sidaa darteed iminka saldhiggii magaalacadsaldhiggii boon uu dhisan yahay maalin dhow baan xadhigga ka jaraynaa saldhiggii magaalacadna waa kan maanta bilaabmaya dhagaxdhig ma noqonayo wuu bilaabmayaa qandaraaskii waan bixinay shirkadaasaa ku guulaysatay shirkaddaa waxaan qandaraaska ku siinay inay dhisto saldhig taya leh oo wanaagsan oo ummaddani anfaca saldhigguna sidii la sheegay ma noqonayo mid dadka lagu ciqaabo laakiin wuxuu noqonayaa mid qofka dembi sameeya ama xadgudub sameeya lagu xidho qofka wanaagsan ee horumar ka shaqaynaya cidna ma xidho anigu waxaan jiraa 24 sano weligay saldhig maan gelin qof kastaana wuxuu saldhigga ku galaa un dembiga uu sameeyo haddaad dembi gasho saldhigga waad geli haddii aana dembi samayna saldhigga geli maysid iskuullo badan waxaa jira aan ka dhisnay magaalada boorama saldhigga dhexe ee magaalada boorama wax badan baan ka qabannay laba saldhig oo cusub boorama laga dhisay iminka waxaan rajaynaynaa saldhiggana inuu noqdo saldhigga afraad ee dhisma waxaan uga mahadnaqayaa booliiska taliyaha qaybta howlgelinta iyo jananka booliiskuba sida wanaagsan ee ay noola shaqeeyaan dhammaan saldhigyada dhismayna waxaa loo samayn doonaa saldhig walba inuu yeesho hal gaadhi iyo askartii idiin joogaysa iyo shaqada qabanaysa waxaana rajaynaynaa horumarkaasi inaanu noqon kii ugu horreeyey sidii aad codsateen sariimaddan haddii lahaydhaa sanadka soo socda waan idin ku daraynaa talabaad waxa weeyaan in dadkani ay ahaayeen dee dadkii annagana soo doortay 13-keygaa xildhibaanba markii aad dooranayseenna waxaad islahaydeen wuxuunbaa idinkaga soo noqon doona maanta waxaan rajaynaynaa inaannu noqonnay waxa la yidhahdaa reexamarka maahmaahda lahaa qofa dooratay iyo qofa duugtay midna ma soo noqdo laakiinse kaad doorateen maanta wuu idiin soo noqday xildhibaanadii baa idin hor jooga waxaan rajaynaynaa horumarkaasi horumarkuna wuu seegtaa haddii maanta taasi qabsoontay sidii uu sheegayay taliye aamin tuulooyinka qaar baa jira amni darro darteed iyo dadkooga oo aan dadka soo dhoweyn wax u qabanaya aan hay-adaha iyo cidna loo dirin iminka gobolka awdal wuxuu ka mid yahay gobollada amniga iyo horumarka ugu wanaagsan gobollada galbeedku taasina waxaa keenay dadku sida ay u soo dhoweeyaan horumarka maadaama horumarkii uu bilaabmay waxaan rajaynaynaa inay isdaba socoto annagoo dhaqaalaha igu kooban yahay haddana sannad walba waxaad ku yeelan doontaan horumarkaasi waxay ka shaqaynaysaa magaalo cad magaalo qalooc walaalgo iyo baaldheere beeraha la qodi doonaa tiritiri baa ku jira galbeedkana waxaa kaga jira holhol cigacadde jirjir degmolaqas tuulooyinkaasi waxay noqon doonaan marka tuulooyinka faa'iida taasi waxay keenaysaa in dadkaad doorateen iyo degmadii boorama golihii deegaanku ay mar walba ku howlan yihiin dadkoogii inay wax ku soo celiyaan taasina waxaa keenaysa in horumarkaasi aan hiigsanno daraad waxaa la dhagax dhigay riigii goreya cawleed oo riig ceel biyood loo qodi doono lacag badan ku bixi doonto waxaa naga caawisay hay-adda adra kolley horumarkaasina uu soconayaa annaguna waxaan diyaar u nahay in mar kastaba aan deegaanada horumarino si ay isku beddesho noloshaasi bulshada ku noole waxaan diyaar u nahay in horumarka aan idinla qabanno lacagtana waa sidii la sheegay waa cashuur ummadda laga qaaday cashuurta ummadda laga qaadayna waxa lagu celinaya waa ummadda annagu waxaan rajaynaynaa inaanannu manfac ka helin intaa degmada aan joogno laakiinse magac aan ka helno haddii ilaahayda waxaana sababtaa iskale golaha deegaanka iyo ilaahay oo na waafajiyey inaan ummaddayada u adeegno taasi waa ta keentay muddo badan baad cadceedda noo taagnaydeen ood codna siiseen sababtaad codka u bixinayseenna ma ahayn inaannu meelo kale ugu adeegno waa inaannu dadkii degmada boorama naga soo doortay dhammaanteed aannu ugu adeegno xildhibaanadu iyagu waxay ku kaftamayeen bari iyo galbeed laakiin anigu waxaan ahay duqa degmada boorama bari iyo galbeed ba anigaa oday wa intaa markaan ka soo gudubno kolley tiimkii dilaad way naga tageen baan filaya ha dila laftarkeega kama gacan lihin iyadoo degmo kale ah waxyaaba badanoo kaga qayb qaadanaa jiro horumarkooga amnigooga laftarkooga waxbaanu kaga qayb qaadanaa waxaana rajaynaynaa inaanay inoo kala soocnaanin walow aanu degmada boorama u xil saarannahay meel walba wixii aan gaadhsiin karno aan gaadhsiino mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahadnaqaynaa sidii la sheegayna waddadaas ka imanaysa magaalo iska soo baydhaysa tulli
إيمان إيسا إلا قربي هذا الواحد دون أي وجه على قشة علاس بدنا بنقولين دون هدي له هاي هذا والدوين كنا واحد كيانان هارو مركا إن دقمويين كا يكرر كوجا مركا يدنا مهمة داسينا.